بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بيش ادير واسوغناتي اكتاين وكسوغناتي تاكابا مغالدة ليرهدو حافظ لو يغانو بولين بيا قف دقن ليرهدو مولود شيخ بوبا نندهو علي ايا مركا وهو يري anaga iyo qof kale ayaa isla soconay saaxiibkayga ah masaajidkan u soconay waa weysaysanay anaga weysad hortiisa dhameystay bishaan fiiriyay maqribka ka hor bishii si fiican u arkay saaxiibkayga waa soo weysaystay markii bishii inaan tusay ayaan isku dayay anaga markii labaadna waan arkay bishii inaan markii tusay aan isku dayay waa arki waayay bishii si fiican u hubsaday marka wuxuu yiri marka manoo dhaaran kartaa naam waa dhaaran kartaa wallaahi billaahi taala bishi waarkay u dhahay dadkii oo marka masaa imaamkii iyo dadkii xaafadaas oo dadka ninkan masaajidaha ku xirnay masaajidaha ku xiran waaye masaajidka waxa salaad waa marka dadka kalsooni buuxda ayay marka ku qaateen ma garatay marka sidaas bishi marka ay u sugnaatay biri waa soon masaajida ayna waa bilownay waa jaamica mosk magaalada magaalada zayd ugu weyn waa la tukani haya tabiyan taraawih lagu jiraa waan ku kalsoonaanay waan la soomi haya insha allah taala hal sooma aad u maasan jaamad salaam alaykum.